kumishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa munaasabad lagu furayay diiwaangelinta codbixiyaasha ku qabtay magaalada Berbera. Abdirahmaan Ibrahim ayaa warkani markala faahfaahinaya. Kumishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilka dafray diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo 28-ka bishani ka bilaabmaysa guud ahaan Soomaaliland. munaasabadan lagu daafurayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, mas'uuliyiinka kala socda xisbiyada Soomaaliland, madax dhaqameedka uqaal wax garada. Ugu horreen waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Cali Xamuud, waxaana farriin u diray bulshada gobolka Saaxil. Baaka u fadhina daafurka ama dubu furista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah arrin qaran oo dhammaanteen inta halkan joogta iyo in badan oo soo haleeli weyday oo gobolka iyo degmada ahba mas'uuliyadii naga wada saarantahay. 28-ka bisha haddii Alla ka dhigo waxa toos inooga bilaabmi doono dalka oo dhan furistii diiwaangelinta. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka Saaxil la saaka wuxuu daah furaya xafladdiisa loojka shaacinta duufurista diiwaangelinta 14 goobood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay. 27-ka bisha dhammaan waxaa la geyn doonaa shaqaalihii iyo qalabkii lagu shaqeynayay hawsha lagu qaban lahaa. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay Faadumay Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah 7 xubnood ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland. Maanta waa diiwaangelin. Diiwaangelintu waa qodob dastuuriya oo muwaadinka uu leeyahay. Dadka markaa diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore. Waa laba waji. Wajiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan, iyo wajiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 12-ka January. Wajiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda. Dadka isdiiwaangelinaya hadda waa kuwee. Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii uu ka lumay kaarkoodii marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerku ku waajibiyey, iyaguna way isdiiwaangelinaya. Dadkii 2016-kii ilaa 2022-kii aan qaadanin kaarkoodii, dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyey oo kaarkoodii ka gubtay, dadkii haystay shahaadooyinka kumeelgaarka ah, iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan in isdiiwaangeliyaan. Dadka ka guuray degmadoodii ee u guuray degmo doorasho kale, degmo doorashada cusub ayaa iyagana laga diiwaangelinayaa. Inta shantaa waji ayay diiwaangelintaasi leedahay. Waxaa markaa dadweynaha gobolka Saaxil aan ka codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta juhdi badan baa ku baxa oo qorshe leh, oo dhaqaale leh, oo amni leh. Intaa waxay isii dheer, haddana waa in mar labaad juhdi dheer la geliyaa. Qorshaha dheer ee aynu soo galnay ee qaranka aynu ku soo galnay in haddana qofkii kaarkii uu qaadan waayo waxay nagu tahay khasaare. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaan ku codsanayaa in intaasoo hawlood ee dhacday oo muwaadinkaasi kaarka uu xaq u leeyahay inuu ku codeeyo goobta doonaha kaga codeeye, in la qaato kaarkii waxay imanaysa kaar qaybis, sidaa imika diiwaangelintu u dhacday iyo goobaha ay ka dhacday dibbaa haddana loo soo hawlgeliyaa si kaadharkii loo qaybiyo. Haddii aan kaarkaa la qaadan, wax alla wixii juhdi ku baxay dee waa khasaare. Waxaan jecelahay in gobolka Saaxil aan ku codsanayaa in ay kaar qaybintaan nagala soo qayb qaataan, oo weliba diiwaangelinta waxaa ka weyn juhdi in la geliyo kaar qaadashada. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidden Dir Cabdillaahi Abukur si isku mid ah fariin ugu direen bulshada gobolka Saaxil. Salaabaad doorasho qof waliba wuxuu leeyahay waan codaynayaa. Ha codeeye, waa inuu kaarkii helaa. Mid labaadna, gobolka hadani ugu jirtaa waxay ugu jirtaa waxa weeyaan haddaad kaarka kala habsaanto oo tirada ka baxdo
tiro gobolka ka dhiman u baata aanu dhaqbaxda dhaqanka nahay marka koobaad kaadka hal la qaato kaadku wuxuu dan u yahay gobolku dan u yahay degmadu dan u yahay qofku dan u yahay xisbiyadu dan u yahay ururadu dan u yahay marka waa dan guud ee naga wada dhaxaysa taa hal la wada ilaaliyo marka koobaad feer saaxil waxaan leeyahay kaadka qaata qofka warqada sita marka hore warqada qaatay shahaadada qaatay inuu kaadka lafta ha qaato iyo inuu qofkii qaan gaadhay isdiiwaangeliyo iyo qofkii degmo doorashadiisa doonayo bedelaba inuu bedesho marka qodobada shanta ah ayaa aada runtii ugu muhiimsan qofka muwaadinka ah waxaan dadka reer saaxil iyo dadka degmo doorashada berbereba aan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhka qaataan kaasoo ay laba jeer faa'iido u tahay mar waa qofkii muwaadinka oo ciduu doonayay xaq u leh ciduu doonaya inuu doorto oo ku doorto kaadhkii doorashada qaato marna haddee tiradii bay caddaynaysaayo gobol ahaan waxaa la isku riixayaa waa population wey marka gobolkeennii ama degmadeennii haddaynu qaadan weyno kaadhkii waxay caddaynaysaa hadba tirada qaadato un in laynagu siiyo qoondadeenna markaa farintaynu u diraynaa qiimaha leh ee maanta aynu halkan u taaganay waxa weeye dhammaan dadweynaha ku nool gobolka saaxil xil ha iska saaraan kaadhka ha qaataan waxay ku codaynayaan ay gobolnimadooda ugu hiirinayaan waa inay registration kaa samaystaan u kala baxeyna waxa weeyaan xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay si guud si gaara maaha xisbiga iyo ururka iyo xukuumaddaba xil waxa ka saaran yahay sidii hawsha loo qaban lahaa maanta dhaqaalaha ku baxaya boqolkiiba boqol waxa bixisa xukuumadda xukuumadduna maaha cid gaare waa inta halkan fadhida ama ha noqdo urur ama ha noqdo ciidan ama ha noqdo odayaale dhaqaalihi aad lahaydeen baa hawsha lagu qabanaya marka in la qiimeeyo oo dhaqaalaha aynu ku bixinaynaa uu keeno wax u dhigma ayay u baxeen mas-uuliyiintu runtii waan jecelahay inaynu ka wada qayb gallo sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinteenna ku noqon maayo dadka qaadanaya kaadhadhka waxaa ka hadashay komishineerada faadumo laakiin waxaan doonayaa inaan anu hal qodob un ka hadlo oo ah ujeeddada laga leeyahay marka laga tago doorashada waxay ku xidhnaan doontaa jaangooyinta nololeed ee qofku muwaadinka uu leeyahay inuu hadhow toole xaq u helo waxay iman doonta maalin laysku go-aamiyo degmada iminka la reereeyey degmo kastaaba inay tiro noqoto iminka waxaa jira halbeega magaalaynta ee qaranka oo guddida nashaqadaynta qaranku ay go-aamiyeen degmadu maxaa loo aqoonsan karaa marka degmo la doonayo tiradeeda way ku qoran tahay عبد الرحمن إبراهيم تلفزيون كسومالي كيبل مقالة برا